Ah!
tahay inaan waxa la idiin sheego waxaad aragtiin ayaa idinku filan halkaad isku jooga. waxaan umaleeyaa hadda arrintan hadda ziyaaradan maaqan 15-16 maalmood ayay socotaa. intaa saddex neef oo geela laba neef oo geela ayaa la beraynaya. waxay adag ku leedahay, wax qabiil ku leeyahay, wax mataqaana baaxusan ku leeyahay ma jiraan. xataa hal kiilo sonkora la kadhigo qof la weydiiyey ma ay jirto, ma ku dambaabay ma ay jirto. xogowaalkeeda koobaadna waan hay. waxaan nasiib wanaag ma ah kaa sida aad u timideen oo aad bata inaad xog ogaatiin ood aragtiin oo aad ka soo qayb gashayeen sheekh aadan dheer ziyaaradiisii. aad weyn farax inoogu tahay, xoolo dhan waa nooga fiican tahay yacni iyo waxna la taageero inaad ogaatiin. bal sida wax loogu nool yahay, sida wax loo masaakiinta wax loo siinayo, sida qaabkeedu isahay, annagu wax gaaban iyo wax oo midna ma aanu lihin. waa soomaali oo dhan meel ay jirtaba magaceedu halkan way ku dishaa. waa ma isyasuno, huwaa isguursanaa, huwaa isguurnaa, huwaa waxaysanaa, timaa ma fiirino, mataqaana san ma fiirino. waxaan fiirinaa laa ilaha illa muxamed rasuul. wax kale oo gabdhaha waa naga dhexeeyan kulligayan nabamadaruguursadaa in laga rido ama la yidhahdo saasa tahay beena maayo ma ay jirto. waxaan rumaysannahay addoomanka ilaah qofka rabbi ka cabso inay isku mid yihiin. ninkaas wanaagsanlimaad waagwaadkiisa. waxaan isheegaynaa haddii ilaahdu in aan saan ugu doono sheekh annaga sida uu nagula ballamay. anigu 16 sanaan ugu imiday, haddana 85 meelaasan joogaa. intaa waan dhex joogo habeenka ma dhixin, ballamo badana ku joogo oo awlada matala mashaekhda ilaa shibcuddiin, ilaa shamaafara, ilaa sheekhadr, ilaa shacbisaa. aad iyo aad waxaa dardar cusub oo mataqaanaa dariiqada wafaadka sheekh kabacdi. ninkan da'da yar si wanaagsan ood u jeedii oo aan la marayn karin ayuu u wadaa. xaqiiqatan waa adinka indhahaadna ku aragtiin, wax baahi ma leh, wax lafata kora ma leh, wax walbaa si aad aragtiin geeskaas iyo geerta ka dhacayda hal qof inid saas loogu celiya ma jirto. waa mataqaanaa wax daynina maaha oo hadda qof dayn looga rabo iyo qof soo celin doonta midna ma jirto. waxaa waa wax ilaahay isaga siiyey ama uu ku soo dhoweyey. waxaa mahad ilaahay ah. waxaan aad iyo aad aan idinku mahadinayaa ka soo qaybgalka. hataa sheekh cismaan wartoon in vietnam ku timideen iyo waxa loo hadlan, laakiin sharaftaad ku timideen wax la layn kara maahan. dariiqaduna saan u taallaa. waxaan rabin in laga warqabo la ogaado bal sida wax ugu jiraan meesha. dadku waa war badan yahay, war baas baase loo sheega, laakiin sida dhabtaa inay adigu waaqifka aragtay aad u jeediin sida meesha loo waayo. sheekh hadee mataqaana wixii horebaa loo sheegay intiina muxtale waa iska warbada iyo hadalka sheekhu fartii kusoo taagay. waad mahadsantiin kasoo qaybgalka, aad xuska siyaaneera kasoo qayb gashaan, waad ku mahadsantiin. allah yacuzan lixdinkii ayaa la soo degay iyadoo mataqaan bandeeradii 3 bilood lahayo oo ay calanku jiro ayaa la soo degay. intaas dowrar badan soo martay. sheekh aadan ayaa soo waday intii uu mataqaanaa wixii ka dambeeyey. waad garateen lixdanki wixii ka dambeeya waa mataqaanaa caalamka un bay la tirsanaysaa. intaa mataqaanaa farax furuux badan bay ku leedahay madalka dalka meel kasaato, hadday yahay soomaalia, hadday mataqaanaa gobolkan waqooyi hargeysa, hadday ahaa ilaahdo madabari, haddii ay ilaahdo banaadir, haddii ay ilaahday galguduud. hadda waxaan umaleya ragga xildhibaan xata baa jooga nadaka waxaa noo jooga oo galguduud haa noo jooga mataqaanaa galmud maleyna aa noo jooga naga soo horjeeda ma garatee. annaga wasiiro badan haysanaba iyo mataqaanaa inta hadda adna u imaan iyo xildhibaana badan oo ku dhashay iyada dhexdeed oon meel kale ka keenin wax ku bartay. marka ama aanan ahay dana mataqaanaa wadaadada anagu mataqaanaa xoogaa siyaaro keenay wax u dirdira dadka ma aynaan ahayn annagaa wax dhiibna haba yaraadeena annagaa jecel inaan wax dhiibno aan jecelnahay oo ajar aan helno. maahan qof jeebkeed ma fiirinana saan mataqaan haddii xisbi wasiir yimaadan u kala ordo ma naqaanaa annaga. waxaan naqaanaa wax aan haysano inaan dadka kale gaarsiino, in aan ku qancano, inaan ilmahanaga wax ku barno. wax aan nin aa canuga aan mataqaan dugsara ka bixin waa qaliil ama waa minaan weli gaarno sii socda. ilaa heer jaamacadeed waxaa meesha wax ku bartay dusuuqi halkaanu ka baxay uu ku bartay waa ilmo adeer mataqaanaa aashi cabdirasaaq waa adeerkiisa lalay ma garatay halkaanu maxuud ka bilaabay maxad islaamu ka baxay mataqaan allah ka soo baxa halkaas ka soo waleed waa ka badan yihiin. hadday dhaktaradan lamarada qaadqaadanaya annagu lambar ma qaadana qur-aanka si qurbaan lamuusar waxna ka baqaadana ma jirto. waxaa weeye marka dariiqadan waa ninkii xamed joogay ama soomaali inta oon istaqaano way ka warqabtaa.
وحواية سمفل وسمفل قفبه عن عاو والمسولجة والأغانا قفت سيد مقصد أصحاب تيبا يواجهتي القفة مثلا عاو هي وهي قبل أمولا دبابو رأوا وعيقنا جالة أو مثلا لقوا قابوا حي مثلا هابن ما يمال مثلا أو مثلا عارضة اسمتالك وعلى قصوة صارية في مثلا وحنا قلتنا كتبنا ماشي وجيران دبت يقول أيام كرادنا أنا كدونا ملهن قبل ثلاثات ملهن مثلا واسن دارتها ملهن واسن قامتها ملهن ومدودها ملهن وعدها وحواي واسوامالي مسلمة أيين نوتها كسو دوادة شي عبد الرزاق وحان ينشي ويو أدن بون أدرتين دابا دي سو وهذا تطور في ليلي سيا ما داوين داوين ما وهذا كما تغنى دابا لنا جانا انا هذا الشيء غير ميلان دور كاكو جيران وانا اللي كنت سي ماشي ابي الى كيس او كاش غيري او ادورت ابي او ادورت الشيخ محمد فرح او ادورت الشيخ محي الدين او حقيقه سبحان الله ديالي سقنا شي بدون اون كان نبي ميلان ممكن تغنى واحد جرا فرفوي بدل ما يعيب ملأ أو مثلاً عند ربعين كذا هذا مثلاً سريع هذا نوجوته ولا غادري ولا سريع ولا أحمدية وح الله وح ناقل الصوعن أو توعيته سهريب ملأ أنا شيخ قاعد بوسو دوي ولي بوا بررتي شيخ قدم بيدي نصوان مقلين ده الجويم بدل يقرب كعدي ده الجويم فرف بدل هذا نبي بسوا واحد جرا جرا مثلاً كل أجمع جرا أو مثلاً بقول يوم تمني ما بين أرضاء كوجبته حافظين وقرآن كل آية بقفيان شن يطوان كتاب ولو دمي وحال ربما تأيوه إلي هدك بيشان بيشان أيوه إن أخريان أيوه إن أيقنا مسجد لك الديو يعني بلك سؤال هو هذا حوالي ما ما يجي فيه وحصل هو إذا كنا فيه مثلا أنا وأنا يا لكن وقت وما سنتي سؤال هو هذا وقولي وإلميني توفق لنا فيه تم بقينا إيه وين بعدها تم بقينا لا ما كسوق هذا حاجة نقول هاي على كذا كل ما يجي حسنا الله نكتي أنا كان إنسان تون حر الله نقول يا رجل الشيخ بركة الله نوافق إلى ذكر فما لا لا صوم لا صوم قال دبل لا ينسوا جشوا إلى ذكر نوفق يا تنحي طلب الله نسيه أنا لا بركاتها علينا هذا بركاتها